نلما كل من منع أقبل إنه هوش الشرع الدرجة أه أي ودان نلما كل من منع أقبل إنه هوش الشرع الدرجة أي ودان madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee dalka waxaan ka sugeynaa inay si mas'uuliyad ah baaqeena iyo hadalkeena u tixgeliyaan Soomaaliya cidna xog iskuma maamuli karto dawladda hadda jirta waa wixii shalay ay diidaneyd oo ay ku timid waxaa maanta la soo gabagabeeyay kulamo xiriir ah oo yeelanayay nuriyaasha ku nool magaalada Muqdisho kulamadan ayaa looga hadlay golaha gacan kurmiiska ah ee loogu magacdaray golaha warbaahinta qaranka oo ay sameysatay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wariyasha Muqdisho ayaa ku tilmaamay golahaasi mid baalmarsan sharciiga qaab dhismeedkiisa iyadoo aysan qayb ka ahayn warbaahinta madaxa banaan warmurtiye laga soo saaray shirka wariyasha warbaahinta uu akhriyay wariye Maxamed Ibrahim Bulbul ayaa baaq loogu diray dawladda federaalka iyo beesha caalamka iyo sidoo kale ururada saxaafadda caalamiga ah kamay 2024 waxa saxafiyiinta Muqdisho u soo dhamaaday kulamo xiriir ah oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee saxafiyiinta warbaahinta madaxa banaan ee magaalada Muqdisho loogana arinsanayay masiirka shaqada warbaahinta madaxa banaan xurriyadda hadalka iyo badqabka saxafiyiinta halista ku jirta ee dalka kulamadaas oo maalmihii la soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho kulamada waxaa kaloo la isaga xog wareystay halista ka soo foole waxa lagu sheegay golaha warbaahinta oo ay wasaaradda warfaafintu si iskeed ah u sameysatay si loogu caburiyo warbaahinta xurta ah kulamada saxafiyiinta waxaa lagu ayiday baaqidii kala duwanaa ee ka soo baxay madaxda xarumaha warbaahinta iyo difaacayaasha saxafiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah kulamadaas xiriirka ah waxaa hadaba ka soo baxay qodobadan soo socda saxafiyiinta Muqdisho waxay xoojinayaan baaqiyada madaxda warbaahinta xurta ah difaacayaasha xurriyadda saxaafadda iyo kan ururada bulshada rayidka ay kaga soo horjeesteen golahan ay wasaaradda warfaafinta madaxweynahan ugu baaqeen in ay soo farageliyaan arintan labo saxafiyiinta Muqdisho waxay ugu baaqayaan madaxda warbaahinta madaxa banaan ururada u dooda warbaahinta iyo saxafiyiinta inay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo lagu badbaadinayo masiirka warbaahinta xurta ah oo hadda halis weyn ay soo wajahday kaasoo haddii aan si degdeg ah wax looga qaban sababi kara in saxaafadda xurta ah albaabada loo laabo dadweynaha ay heli waayaan xog madax bannaan iyadoo uu dalku hadda ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag sida muranka ka taagan nooca doorasho oo uu dalka aadi doono saddex haddaba si loo badbaadiyo masiirka warbaahinta xurta ah ee dastuuriga ah ahna qayb aasaasi ah oo ka mid ah xuquuqda aadanaha warfidiyeenka Muqdisho wuxuu dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha warbaahinta ugu yeerayaa in la sameeyo golo warbaahin oo madax bannaan oo loo dhan yahay xaqna ah laguna casuumo dhammaan dhinacyada oo ay ku jirto xitaa dowladda Soomaaliya ugu dambeyn waxaan hay'adaha dowladda kuwa dowlad goboleedyada ururada saxafiyiinta kuwa bulshada rayidka iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in golaha ay dhisatay wasaaradda warfaafinta uu yahay mid ku kooban wasaaradda warfaafinta wakiilna aysan ka noqon karin saxaafadda madaxa bannaan gaar ahaan kuwa Muqdisho qaar ka mid ah wariyasha Muqdisho ayaa dhankooda ka hadlay kulankan saxaafadda Muqdisho ay ku diidan yihiin golaha gacan kurmiska ee warbaahinta qaranka runtii waxaan anigu aan sii xoojinayaa baaqa iyo war saxaafadeedka saxafiyiinta magaalada Muqdisho ay ka soo saareen kulamadii ugu dambeeyay ee maalmahan ay kaga arinsanayeen culayskan runtii soo kordhay waxaan ugu baaqayaa cid kasta ay arintan qusayso inay soo farageliso in ay runtii dareen mas'uuliyadeed ay ka qaadato gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madobe oo ah saddexda mas'uul ee ugu sareysa dalka ayaan waxaan ugu baaqayaa in ay runtii arintan ay si mas'uuliyad leh maadaama waddanka ay ugu sarreeyaan ay soo farageliyaan ay ka hadlaan xorriyadda qowlkan lagu tumanayo runtii wasaaradda warfaafintu mas'uul kama noqon karto saxaafadda madaxa bannaan waxyaaba ay mas'uul uga noqon karto way jirtaa dhanka dowladda laakiin xorriyadda hadalka iyo shaqada saxaafadda iyo sida wax loo qaabeynayo wasaaradda warfaafintu shaqo kuma lahan waxaa jirtay maalmihii u dambeysay in baraha bulshada nagala arkayay
مادام أنا قدت بدن أن وحقته بينه أو بلشنا أنو شقينه أو ربهنتي ما ذحبنا عن النهاية شكله هذا ينسو قرتي وأنا جع عوشة تاسو أه إن نجلا مصبتي مال أن كجرينا للربا إن هذا سنك نجلا قليو لكن هدي أن النهاية وربهنتي ما ذحبنا عن وحلينا هاي ما أقبلينه قلها أن لدسينا رنا هانتي قلها أن لدسي دتك لدسي وحال جرب أي سيد أقول لسين أما إكر بين إني أمي ديان لكن ميسن أمي دينين dadkii talada laga rabay ama dadkii inay wax ka dhisan ama aasaasan laga rabay waxaan nahay anagayna cabashaan nahay oo banaanka taaganahay oo waxaan leenahay waan ka madax banaanahay arintaasii oo talo iyo tusaale midna nagala ma weydiinin golahaasna waa waxa kaliya ayagu uu ka kooban yahay marka ma rabno in la kala fardhiyo ma rabno in dhaxdeena tashwiish markaas lagu furo waxa iskale authority ugu badan ama loo daba fariista saxafiyinta iyaga ayaa markaas ka tashada iyaga ayaa ugu xuquuq badan iyaga ayaa maamulkooda iska le iyaga ayaa shuruucdooda sameysta ma aha in loo hoostago xafiisada dawladda oo ay warfaafinta ka mid tahay anaga marka maanta waxaan halkan u joognaa saxafiyinta Soomaaliyeed waxaan soo gaaray in la ka been abuurto oo la yiri saxaafadu weyn oo gashay milkiilayaasha ay la ogoleen waan kana waa idin diidna isku imaatankeen wuxuu kala sii cadeynayaa wali in madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaan wanaag ku tuhmeyno nin nabad doona inuu yahay mushkiladda alaabta warfaafintu ay dhinaceed ka socoto inuu farageliyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyagu sharciigan inuu marana la qorsheeynaa inaysan aqbalin sida uu dhaqsiya badan ay soo farageliyaan ayaa Nur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah